waxaanu ka nimid magaalada Hargeysa wax galow ma aanan soconay waxaan u soconay inaan khayrkayga kala soo qayb galno inaan ducada halka ka dhacaysan barkayga soo qaadano inaan idii mahad celino inta u soconaynta ay ahayd laakiin shuyuuqdan naga hadlay waa nayra jukujukeeyay oo kulley waxa fiican inaan kelmad ka niraahno waa iska yara daruuri kelmaddaasi ilaahay khayr badan ha siiyo waxbay tilmaameen waxay tilmaameen waxna waan ku qanacsanahay waxna waan u diidanahay wax waan ku qanacsanahayo inayna dhiiro geliyaan oo ilaahay khayr badan ha siiye ay dee moogtahay in badan sheekh maxamed cali garle waana nagula daba joogay wuu xafladaha nagala soo qayb geliyey uu nin dhiiro gelinayey uu dhalinyarada ayada sida ma ogtahay khayrku xagu ku jira noo sheegiyey haddana maanaanu ahayn dada juhala ee waxaanu ahayn dad aanu oran karno dadkii ugu adkaysiga badnaa dadkii ugu samirka badnaa ayaanu ka soo jeednaa taas waxay idii caddaynaysaa bal ummad dhan ood walaalatihiin oo weligoodii wadaadkoodii sheekhoodii mutacalinkoodii giddi dhinacay ka wada mareen maaha somalilan oo qura soomaaliya oo qura oo waxa kale oo dhan soomaaliya heshiisku ma aha dalbay isku haysaa xabaday isla dhacayaan waxa qudh iyo heshiisku igoo tikoorka ayaga oo haddana nool oo idinku dhex jira suyuuq imika waxaad ka dhayaa suyuuqdu inay dadku wax bartaan inay soo kac war maxaanu soo kici ummad dhan oo 200 oo sannadood hadday sheekhtay u cadaadinayay maalin dhowe su-aal baan weydiiyey culummo laakiin maanta dib u weydiin maayo maanta culummo leeli tafsiil isa waxa iyaga aan fadhiisan doonaa waxaan weydiiyey sheekho baan idhi markaad salaada aad imaamiye tahay ee kugu xidhanayo qofku wax laga doonaya qushuuc mar allah aliya marka raa allahu akbar shaydaanku maa naga yimaada markaasuu mela kanku tukinayaa waa kanku xaqiraye ilaa marmar mala taxiyaadka aan ku akhrista sara joogaan ku akhrista ataxiyaadka laanu shaydaankii oo dhan anu igu soo xaadiraa war sheekanku tukinayaa eed ku xidhanaysaa kumaba ogola muslimnimadaada waa ku xaqirayaayo waa nasabdhiman buu ku leeyo abuuristii ilaahay ayuu isagu una kuguba qirnayn oo ilaahay wuxuu ku leeyay isaga si dhiman buu u sameeyey wax kalema igama sheeg bal iga waramaani salaadaydaasi sidee u dhacaysaa ma sax ma tahay dembiga maadigaale maadigaale laakiin maanta ka dambi qoran maayo tafsiilkii iyo culummadii iyo ayaa ag fadhiisasa culummadao iyagaan u daydinaayo su-aasha culummada dee su-aalu baa weydiinayay imanka insha allahu tacaala dib dambeysa culummada madaxay saarayino su-aashaa weydiin maayo sheekh jimcaali iyo shuyuukda ayada kale weydiin doonaa marka anugu waxaanu qabnaa niyahow cidda qura ee annag dhibtu haysataa waxa weeye waa walaalahayga soomaalida lannahu annagu inta wax dulmi lahayn nala dulmiyo khayr baa noogu jiraa intan wax caay lahayn nala caayo khayr baa noogu jiraa intan wax yasi lahayn nala yasa anaga khayr baa noogu jiraa laakiin annaka idinka in dhib intaa leeg oo salaadiini sadaqadiini jiritaankiini ma ogtahay inaad ka fogaataan annaka qudhigaadu raali kuma nihin waxaanu doonayna ko walaalaa inuu ilaahay jannadayna wadageliyo in kelmata tawxiidka aynu ku walaalownay inaynu wada qabsanno ina akramakum cind allahi atqaakum buu ilaahay yidhi ina maaha khayrku in iminka tafsiil baa sheekh jimcaali iminka reer berbera aada iyo aad baan ugu mahad celinnaa sheekhii halkan sheekh shidayarana ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsiyo miisaanka xasanaadka ugu saaro shaqsi wanaagsan buu ahaa saaxiib baanu ahayn shaarna argaysoona ku ahayn sidaa uu sheegay salaadiintii iga horreeyeyba
وأنا كمان نقول لي رجالي الشيخ أني مساج كريم ليبي لكن أرجيسات دانو كآخر لين تفصيل صدق سوء عمل سان ولا نقوم سوء عملينه تاسيو حوي ريبر برا خير بدر الله يدسيه وتفصيل قول عدول يا دعك تفصيل قول عدول يا دعك قاعد جيس marka ilaahay khair badan ay idinsiiyee idinka sidaad u amilisaan masaajka waxaan u sheegina walaalaha ayaga kale ee gobolada kale ku noolnaa wardiinta waa noqana oo dhalinyaradaayd way baratay oo wax siyaasad baan noqana oo ilaahay tiisa ay maanta dad madan ma nihiine waridu kula tafsiirka naga dhageysta hadda tii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh